hadhow keelba waa qadi doontii tacsi badanna waa la tiri doonaa laakiin hadda alla tirtii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga kani waa doctor cabdiraxmaan cali cawaale xabeeb waxa uu wajahayaa xaalad caafimaad oo daran waxa igu dhacday xaalad acute degdeg qabatin degdeg acute subdural hematoma waxaan marka aan dareemayaa saaxad aan kula hadlayo gariir wuu jiraa lalaama macnaha tremor doctorka ayaa ii sheegay in xaaladan uu isku arkay gelinkii hore ee shalay xilli uu ku sugnaa munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhimirka oo ku beegan 10ka Oktoobar shalay anoo joogo xafladii munaasabadii 10ka Oktoobar sanad kasta sidad ka wareysaan 10ka Oktoobar waa maalinta caafimaadka maskaxda ama dhimirka adduunka marka markii stagekii laga wacay oo salaantii aan salaamay madaxdii wasiiradii meesha joogay libaanadii ayaan sii wadi waayay kadibna waxaan sameeyey fall down wasiiradii oo dhan wixii agaasimay meesha joogay wasaaradda caafimaadka dhammaan waa la isoo gurmaday dibadda lii geeyey isbitaal baa layla cararay doctor cabdiraxmaan cali cawaale xabeeb waxa uu ka mid yahay dhaqaatiirta soomaaliyeed ee muddada fog u shaqeeya shacabka xilli ay adkeed xaaladdu isla markaana duruufo kala dugan soo maray hase yeeshee haatan uu wajahaya xaalad caafimaad oo daran kadib markii qayb ka mid ah jirkiisa uu ku furmay dhiig taasi oo keentay in uu gabo joogta laabsigii tabardari lugaha tabardari ku soo siiyaatay madaxa oo la xanuunayo khatarti trash shoulder onset khatarti bilowgeedi ayaan hadda ku jiray haddii mar saddexaad dhiig bax uu dhaco maxaa la filan karaa maxaa la filan karaa stroke halkan waa xarunta dhexe ee doctor xabeeb oo ay ku jiraan bukaanno badan oo dhimir kala hase yeeshee maanta waa ay ka dugan tahay maalmihii tagay marka loo eego xaaladda caafimaad ee doctor cabdiraxmaan cali cawaale xabeeb oo la sheegay in xaaladiisu ay aada u daran tahay muqaalbahiyaha c b a ayaa ku soo booqday xaruntan islamarkaana xaaladdiisa si guud uga xog waramay doctorka iyadoo laga dheehan karo xaaladda doctor xabeeb oo u muuqata mid aada u daran waxaa u aanaynaya xanuunkan stroga iskama yimaado sababuu ku yimaada sababaha loo aanay karo shaqadii adkayd marka waxaan mara soddon iyo saddex kun oo bukaanba aniga isoo marta oo aan qabto doctor cumar cabdiraxmaan xabeeb waa wiilkii uu dhalay doctor xabeeb muqaalbaahiyaha c b a ayuu u sheegay in uusan ka warxayn xilliga uu aabihii ku soo laaban doono xafiiskii uu ku qaabili jiray bukaanada aabe kursiga iga dambeeya uu fadhiisan jiray ma garan karo xilliguu ku soo laaban doono kursigaasi balse waxaan rajaynaynaa inuu ku soo laabto waqtiga dhow aabe wuxuu u baahan yahay qalin dibadda ah wuxuu kale u baahan yahay daryeel oo qarannimo ah xabeeb aabe ugu dambeyn doctor cabdiraxmaan cali cawaale xabeeb ayaa shacabka soomaaliyeed guud ahaan ka codsaday garab istaag sida isagaba uu u caawiyey kumanaan bukaan ah oo dhibir kale ah war intuusan istaroog dhicin hadhow keelba waa qadi doontiin tacsi badanna waa la tiri doonaa laakiin hadda alla tirtii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga garaban baxanaa alxamdu lilah cabduqaadir maxamed c b a t v muqdisho